ما تحي داوده قف حيسيه اما بدغيسته هيسه رابريسكا خاصتن ددك رير مريكان اي لو يقانو بلاك مريكانكا راب كودا وراب اد اسو جيده شبدن حدبا اديكو ما كميت تحي ددك حيسيه لنا سقد راب كانو عسيو كلا وحا جيره فنان رير امريكا او بلاك مريكانا لغونا ديلي سنه مركو واها 1996 magaalada Las Vegas oo ah gobolka tirsan dalka Mareykanka. Kiiska fanaanka Tupac Shakur ayaa noqday mid ku soo cusboonaaday dalka Mareykanka. Haddaba yey tahay cidda dishay fanaankani si aad wax uga ogaatid muqaalkan nagula daawo. Davies ayaa lagu eedeeyay in uu ka dambeeyay toogasho lagu dilay fanaanka caanka ahaa ee Tupac Shakur sanadku markuu ahaa 1996. waxa uuna markiisii ugu horeeyay ka soo muuqday mid ka mid ah maxkamadaha dalka Mareykanka isaga oo lagu eedeeyay in uu ka dambeeyay toogashada fanaankaasi caanka ah ee Tupac Shakur. Davies waa 60 jir waxaana markii ugu horeysa la soo taagay maxkamadda isaga oo ka tiinadaysan isla markaana ku labisan dareeska maxaabiista. Xarunta cadaaladda ee gobolka Las Vegas isagoona lagu soo oogay kiiska dilka fanaankan caanka ah. ninkan ayaa la xiray toddobaadkii hore waxaana lagu soo eedeeyay dacwadda dil toogasho oo lagu dilay fanaankii caanka ahaa ee Tupac Shakur. ninkan ayaa khirtay ku lug lahaanshaha dilkaasi isla markaana waxa uu ku faanay inuu ahaa taliyaha ciddii fulisay dilkaasi. David ayaa arrintan uga warramay dilkan uu u geystay Tupac iyo saaxiibadiisaba in uu u sameeyay aano uu ugu arkudayay adeerkiisa. David ayaa si gabasha la'aana uga qirtay fagaaraha doorka uu ku lahaa dilka fanaankaas caanka ah ee lagu magacaabo Tupac Shakur. walaalka Shakur oo hadlay oo aanan ka soo muuqanin maxkamadda ayaa la wadaagay wakaalad warar oo ku taala dalka Mareykanka in uu la socday dhaqdhaqaaqa kooxaha gaangiska ah ee ka dhisan Los Angeles. xitaa isaga iyo qoyskiisa ayaa isku dayaya in ay wax ka qabtaan waxyaabaha quseeyay kiiska fanaankan dilka loo geystay ee Tupac Shakur. ilaa iyo haatan maxkamadda ku taala dalka Mareykanka ee ka socda baaritaanka kiiska dilka loo geystay fanaankani ayaanan weli soo idlaanin. daawada sidee ayaad u aragtaa adigu kiiskan soo jiitamaya sanadka markii laga soo bilaabo 1996 ilaa haatan oo adduunku uu marayo 2023? maxaa ra'yi ka qabsaa adigu kiiskan oo jirsaday haatan ku dhawaad 30 sano in weli baadi goob loogu jiro dambiilihii geystay fal dambiyeedka lagula kacay fanaankaas caanka ah? fikirkaaga hoos noogu reeb nabadgelyo. kani waa Premier Wallet. lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.